garaadada bariga sool ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay beesha bariga burco shirka ay ku gorfeynayso mustaqbalka Soomaaliland yaa ka dambeeyay in taliye Faisal Cabdi Bootan oo maxbuus u ah hoonta magaalada Laascaano oo shirkaasi uu telefoonka kaga qayb qaato taag iyo tamarba waxa ay isugu geynayaan siyaasiyiinta duubabka ka xubsiibtay sidii ay beesha habar jeclo nabad u qaadan lahayd iyaga oo shirkan intii lagu guda jiray soo bandhigay qodobo dhowr ah garaadadu kuwaasi oo nabada ku dhiri gelinaya deegaankan warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa sababta ay door ugu yeesheen hoonta shirka bariga burco iyo sidii uu uga qayb qaatay General Faisal Cabdi Bootan wadatashi ay si weyn deegaamada Soomaalidu indhaha ugu hayeen ayaa 25kii bisha 12aad 2023 ka furmay magaalada burco kaasi oo ay kaga arimineysay beesha habar jeclo ayaha Soomaaliland iyo xisadda colaadeed ee waqtigan xaadirka ah ka taagan gobolada bariga taasi oo iyaga si gaar ah u saameynaysay haddana u saameysay iyadoo sidaa tahay qorshayaal badan oo aan qayb laga siin ayaa dhexda kaga soo biiray markii uu kulanka wadatashiga ahi furmay waxaana koob ka ahaa garaadada bariga sool oo la soo xiriiray madax dhaqameedka iyo guurtida tan aayahooda ku gurfeynayay magaalada burco iyaga oo sheegay inay nabadgelyo u hayaan sida oo kalena wixii dhacay xaal iyo boolajiis ka bixinayaan magaalada buqdharkayn iyo tuulooyin kale oo la waxyeelayeyna ay khasaarahooda iyagu qaadanayaan sida oo kalena wixii dhacay ay ka garaabayaan garaadada bariga sool oo arrinkan dan weyni ugu jirto sida oo kalena uu arkayay inay tahay qorshaha keliya ee ay kaga sii arrimin karayaan labada degmo ee Laascaanood iyo Taleex mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani iyo xulufada bariga sool oo iskaashanaya ayaa waxa ay abaabuleen in General Faisal Cabdi Bootan khadka telefoonka lagaga soo qayb geliyo shirkaasi uga furmay beeshiisa magaalada burco kaasi oo uu ka dhiibto aragtidiisa ku aadan labadan deegaan ee ood wadaagta ah iyo waxa ka dhexayn kara mustaqbalka General Faisal Cabdi Bootan ayaana waxa uu sheegay in nabadgelyada iyo noloshoodu ay isku xiran tahay maadaama oo ay ku jiraan gacanta hoonta magaalada Laascaanood isaga iyo saraakiil kale iyo maxaabiis ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo haddii colaado iyo duulaamo ay sameeyaan deegaankaasi iyagana waqti kasta qoorta loo dheerayn karo maadaama oo ay jabhad tahay waxa gacanta ku haya aanayna isla xisaabtan iyo shuruuc lahayn hadalkan ayaana jawigii shirka sida goob joogayaashu noo xaqiijiyeen wax badan ka bedelay maadaama oo ay xulufada bariga soolna waqtigan xaadirka ah garowshiinyo la taagan tahay wax walbana ay ku doorsanayaan nabadgelyo inay iyo heshiis dhex maro labadan deegaan qorshahan ayaa ila wareedyo kale waxa ay sheegayaan qaybo ka mid a guurtida shirkan qabanqaabinayay inay fududeeyeen inay sidan wax u dhacaan oo General Faisal Cabdi Bootan uu khadka telefoonka kaga soo qayb galo sida oo kale garaadaduna ay soo hadlaan iyaga oo mowqifkooda bandhigaya baryootanka nabadda ee xulufada bariga sool ayaana salka ku haya sidii ay u gaari lahaayeen hadafkooda iyo siyaasaddii ka fashilantay iyo qorshayaashii ay isku toosinayeen ee ku kala qaybinayay shacabka reer Soomaaliland inuu u suurto galo mar kale tani waa ay u arkaan inay ugu jirto danta ugu weyn iyo hadafkooda inay gaadhaan ay 10kii sannadood ee ugu dambeysay u soo samreeyeen oo ahaa inay helaan laba gobol iyo wixii ka badan oo ay kula biiraan dowladda Soomaaliya ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho waana sababta ay doorka iyo saameynta ugu yeesheen arrinsiga beesha bariga burco ee ka qabsoomaya magaalada burco iyada oo la filayo inuu maalinta berita soo xidhmo ayaa markii intaasi ay dhacday waxaa lagu kala aragti duwanaaday go'aamadii shirkaasi ka soo baxayay waana sababta uu dib ugu dhacay hal maalin hase yeeshee guurtida iyo waxgaradka ayaa markii ay heleen garowshiinyaha xulufada bariga sool waxa ay u badan yihiin inay nabadgelyo qaataan waanwaan iyo wadahadalna lagu soo gebagabeeyo xiisadda ka aloosnayd labadan deegaan ee ood wadaagta wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.